munaasibaddan oo ahayd mid loo soo agaasimaysay heer sare ah oo ka dhacday howlka dowladda hoose ee degmada boorama ayaa ahaa mid ay xilka kula kala wareegayeen xogayaha cusub ee dowladda hoose iyo xogayihii hore. munaasibaddaasi ayaa waxaa goobjoog ka ahaa barasaabka gobolka Awdal Maxamed Axmed Caalim Timbro, duqa degmada boorama Maxamed Axmed Warsame Baradhe, agaasimaha guud ee wasaaradda howlaha guud dhulka iyo guriyeynta, mudanayaal ka tirsan golaha deegaanka degmada boorama, iyo marti sharaf kale. ugu horreyn waxaa munaasibaddaasi ka hadlay xogayihii hore ee fulinta dowladda hoose ee degmada boorama iyo xogayaha cusub, waxayna yidhaahdeen ta oo ay bishu tahay toddoba bisha Oktoobar waxaa wareejinayaa xilkii aan soo hayay muddo sagaal bilood ah. kolley sunnaha dowladda waxaa ka mid ah inuu yahay xilku meerto. waan soo dhoweynayaa xogayaha cusub ee isbedeli doona Cabdilaahi Xasan Raagi, runtii nin dhallinyaro ah oo aqoonyahana aan ku kalsoonahay inaynu ka soo bixi doono hawsha. horta waxaan ku soo beegnay anuu bishii January horaanteedii adug December dabayaaqadeedii baan imiday xilka. waxay ahayd waqti duruufaheeda leh, run ahaantii xagga dakhliga maanta qasnadeenna waxay noogu jiraa lacag gaaraysa 345,000 oo dollar oo aan ku wareejin doono xogayaha cusub. waxaan ballan qaadayaa runtii shaqada dowladda hoose degmada boorama aan ka sii wada halkii Maxamed Aadan uu sii awgaarsiiyey. sidoo kale waxaan maxaa idhaahdaa maanta aan aad ugu faraxsanahay in golaha deegaanka degmada boorama iyo xildhibaanadeedu iyo maayarku ay rag dhallinyaro yihiin, raggaan soo wada shaqaynna yihiin. waxaan kaloo ballan qaaday haddii ilaah ka dhigo inaan shaqaalaha dowladda hoose aan ula shaqeeyo si wanaagsan, ayna ii kala xigaan si u kala shaqo wanaagsan yihiin. xilku waa meerto, maalinba nin baa joogaya. intaan joogo waxaan ballan qaadayaa inaan noqon doono insha allahu tacaala qofka ugu soo horreeya. dhanka kale waxaa goobtaasi ka hadlay guddoomiyaha gobolka Awdal, duqa degmada boorama, iyo agaasimaha guud ee wasaaradda howlaha guud dhulka iyo guriyeynta Soomaaliland. maanta waxaynu u joognaa xil wareejinta labada xoghaye, xoghayihii hore ee degmada boorama Master Maxamed Aadan Ibraahin iyo xoghayaha cusub ee Cabdilaahi Xasan Raage ee xilka la wareegaya. waan sagootiyeynaa dhi aadan xoghayihii hore muddaan soo wada shaqaynay, shaqooyin fara badan oo horena waan soo wada qabannay. waan uga mahadnaqayaa, waxaana leeyahay Ilaahay meel khayr qabto kale ha ku geeyo. xoghayaha cusubna waan soo dhoweynaya. waxaad ku soo beegantay xilli ay ummaddu rajo fiican qabto, horumar la hiigsanayo, bulshadu ay kusoo dhoweynayso. waxaan doonaynaa tareenka horumarka ee dhaqaaqay inaad adiguna dhinacaaga qabato, aad noqoto kula mahadiyo oo degmada horumarka laga filayo gaarsiiya haddii la hayra. xoghayuhu waa mishiinka dowladda hoose, sida uu noqdo ayay dowladda hoosena u ekaata. waxaan u fadhinaa xil wareejin waa qasab. nin dowladu shaqeeya ama madaxweyne ha noqdo ama ka ugu hooseeya biyotooniga ha noqdee, yowman ma inuu xilkaa ka tegayo wareejinayo. waxaynu ammaanaynaa inu u mahad celinaynaa xogayeenna horey naga tegey. runtii waqtigu ku soo bilnay waqti iska adag buu ahaa, waqti shaqooyinkuba intay istaageen, hawl kale iyo tartan aynu gallayba ahaydoo niyaacaynay. aadanna waxaynu ugu ducaynaa meeshiisa meel ka fiican inuu Ilaahay geeyo. cabdillaahi yar waxaan leenahay, cabdillaahow hawl baad soo doonatay, hadal baad soo doonatay, daal baad soo doonatay, intaabaad kiisigeedaada laga rabaa. waxaan sagootinayaa xogayihii hore ee dowladda hoose degmada boorama oo nin dhallinyaro ahaa, dadaal badan la soo sameeyey, xilkuna waa wareegto. sunnaha dowladnimada ayaa ah in maalinna qof loo dhiibo, maalinna qof laga wareejiyo. cabdillaahi xasan raage xogayaha cusub runtii waa saaxiibkay, waa nin dhallinyaro ah, waa nin dadaal badan, waa nin tijaabsan, waa nin aqoontii uu bartay kaga shaqaynaya halkan in looga warwarayo horta ma aha. isagana waxaan leeyahay mas-uuliyaddaas waxa kuugu soo kordhan wada shaqayn. gabagabadii guddoomiyaha gobolka Awdal ayaa xilka si rasmiya ugu kala wareejiyey xogayaha cusub ee fulinta dowladda hoose iyo xogayihii hore. cabdiqani maxamuud, Star TV, boorama. hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash. haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees. isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.